waxaan soo barakicisi awaar oon ii biyo yaa xoolihii waa naga dhammaaday waxaan cunno ma haysan sidii anagoo dad badan aan nahay 20 qof ama 30 qof camal aa imaanay xamar aa soo galnay dadkii waxaa ka soo gaxnaa abaar ka soo gaxnaa anay haddu waxa deganay xamar jadiid raashiiqna la siiyaan uguma filno bisii hal mar ahaanaa hadda buskudkani baarashka cunigan wuree u qaatay sababaha aan hadda aan u eedeynayno kamid ah inay macnaha uu culaysku oo aanu nagu bato sida markii hore sheeb laba sababood waaye attentionka oo Soomaaliya ka jeestay oo mostly Soomaaliya waxa ay caawin jiray wadamada westernka ahaayeen westernkina de eriyadiis ama borderiskiisi culayska Ukraine aad u fuulay attentionkoodu wuxuu noqday inuu xagga u bato oo maxaa ku jira attentionka Soomaaliya si jiray inta badan xagga loo wareejiyo